Haday tahay markii kuu horeyso oo aad dinalkan soo booqanayso, fadlan subscribe deh, sambaleedkana furo saa u noqotid daawada ugu horeeyo. Share. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashraf ilanbiyai wal mursaleen, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, awalan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba'd assalam, wa anigu atija Muhammad Sido. Emmaantu hani soo diyaariyay cashar form 4 maadada xisaabta, casharka koowaad, sum and difference formula for cosine. Faraqa iyo wadarta ay leedahay cosine. Fiiri marka, cos A plus B waxay la mid tahay, waxaa qoreynaa cos cos sin sin aa qoreynaa. Marka waxaa leenahay cos A plus B waxay la mid tahay cos A cos lagu dhuftay cos B minus sin A lagu dhuftay sin B aa leenahay. Fiiri mid kalena, cos A minus B adina waxaa qoreynaa cos A lagu dhuftay cos B plus sin A lagu dhuftay sin B. Example ka koowaad fiiri, find the exact value of each expression. Waxaa soo saaray exact value mid kasta aye cos 15 degree iyo waxaa soo saaray b cos 87 lagu dhuftay cos 93 minus sin 87 lagu dhuftay sin 93 c na fiini cos 5 by over 2 alif. Solution midku wada xallinayna fiiri, cos 15 soo xallino fiiri, to find cos 15 soo soo saarno cos 15 we write 15 degree waxaa qoreyna a sum and difference of two angles with noun function values such as 45 and 30. Waxaa qoreyna faraqa iyo wadarta laba xaglood ay leeyihiin, kuwaas oo ay leeyihiin qiimiyaal fansaaradooda la yaqaano sida 45 iyo 30 sinis, maadaama 15 ay lamid tahay 45 laga jaray 30. Waxaa leenahay marka cos 15 waxay lamid tahay, waxaa ku bedelaynaa 15 booskeed 45 laga jaray 30. Waxaa leenahay marka cos 45 minus 30 waxay lamid tahay cos 45 lagu dhuftay cos 30 plus sin 45 lagu dhuftay sin 30. Marka waxaa leenahay intaas waa sarfaynaa. Marka waxaa leenahay fiiri, cos 45 waxay lama tahay radical 2 over 2 lagu dhuftay cos 30 maxay lama tahay radical 3 over 2 plus aa leedahay sin 45 waxay lama tahay radical 2 over 2 aa lama tahay haye lagu dhuftay sin 30 waxay lama tahay 1 over 2. Intaas marka isku dhufana waxaa soo baxay cos 45 minus 30 waxay lama tahay radical 6 plus radical 2 dhammaan loo qeybiyay 4. Example-ka labaad fiiri marka, waxay qoran tahay cos cos sin sin oo qoran tahay meesha oo calaamadan waxaa waaye minus waaye, waxaa u qoreyna marka asama u qoreyna. Marka waxaa leenahay cos 87 times cos 93 minus sin 87 times sin 93 waxay lama tahay fiiri marka, waxay lama tahay cos 87 plus 93 aa leenahay. Intaas waxay lama tahay haddaas ku darno waxay lama tahay 180. Cos 180 meeqa waaye? Waxaa waaye cos 180 waxaa waaye minus 1 waaye. Example-ka saddexaad fiiri, cos 5 by over 2 alif waa kala qaadayna marka 5 by over 2 alif waxaa kala qaadayna aasama u qoreynaa. Cos 5 by over 2 alif waxay lama tahay cos by over 6 loo geeyay by over 4. Waxaa leenahay cos by over 6 plus by over 4 waxay lama tahay cos by over 6 lagu dhuftay cos by over 4 minus sin by over 6 lagu dhuftay sin by over 4. Intaasaa qiimiyaashood soo saarayna fiiri marka, waxaa leenahay cos by over 6 plus by over 4 waxay lamid tahay cos by over 6 haddaa sarafna waxay lamid tahay radical 3 over 2 lagu dhuftay cos by over 4 haddii qiimeed soo helno waxaa waayeedna radical 2 over 2 waay.
intaas laga jaray waxa leenahay sin by over 6 waxa la mid tahay 1 over 2 la mid tahay lagu dhuftay sin by over 4 waxa la mid tahay radical 2 over 2 waxa leenahay marka intaas isku dhufanayna waxay kala jareen ama kala jareen fiir marka cos by over 6 loo geeyay by over 4 waxa la mid tahay radical 6 minus radical 2 over 4 وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.